guurso maxaad ku qiimeyn lahayd oo meeqaad ka bixin lahayd meeqa halad ayaad ka bixin lahayd waa taqaanaan gabdhaha Soomaaliyeed qori iyo boqol halad ayaa laga bixiyaa أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصحابتي اللي أنتي بو مسكينتي لا ولكن ودربكيني هاي توصلوا هذا فيديو عصب مع حايدي ودنا ما توحدي ودنا ما شاء الله فيديو وانت وحا أكو صورتين لي واي واحد معهن وحايدي ودنا سدح جبدود أيام أنت ودنا برامج قيمة سدح جبدود ديلو له بنقولسو maxaad ku qiimeyn lahayd oo meeqaad ka bixin lahayd meeqa halad ayaad ka bixin lahayd waa taqaanaan gabdhaha Soomaaliyeed qori iyo boqol halad ayaa laga bixiyaa marka meeqaad ku qiyaasi lahayd adoo bahdilin gabadheeda adoo inta u qalanta ayaad siin doontaa adoo leedmo barnaamijkaas ayaa wadnaa hana moodaanina waxa maanta ila fadhiya barnaamijka ila daadin doono walaaltay qaaliya waa dhawahay منكين واي وما سنتين واني حس دمانتين ما فهمتين marka barnaamijka aan sii dil doonaa dooleedmo saddex gabdhood magacyadooda in sheegi doonaa asagana uu maqli doonaa saddex gabdhood waxa number 1 ah xamar kala xiratay boqorada isteelka number 1 gabadha labaad oo aan ka dhicin ayadana mudug kala xiratay oo lagu magacaabo ayadana Sundus Saciid جبل سدحات أيها مجعدنا أنا جمنا نقانو لكن سواها رجينا إن الناس شيء دونتو إنستجرام كذا وصح لنا إنستجرام كذا وحكوا قرن ولكم ما إنستجرام وحنا ها وحكوا صح لنا دي وقرنتا ولا شيء خالية وحنا رجندنا إن عاد مجعدنا الناس شيء دونتو هدو الله إنمو واحد تهاي واحد لنا ما أهان أدي تيك توك وحا وقرن مسيس أدي boqoradaada ayaa ugu qoran Mrs. Adiga qoftaada waay ayaa ugu qoran ma sha Allah qofteena waa tahay waxa ku soo xulana waa tahay sawirteeda waa tala waxaan rajin doonaa insha Allah inaan commentiin ugu soo qori doonto magacaada sida aan dadkaaga barano maadaama aan dadka aqoon aan ku soo qaadanay taageersan mise qancis aan ku qanacnay ayaa ku soo qaadanay ma sha Allah marka أنا gabadha adoon gabdhahaas ku fogaanaynin oo de wixii taftan waa taftan wixii caadi ahna waa iska caadi marka halto eray haduu ku soo fatadana ka raal noqdo waa eray iska taftana aan wax ma ila fakanayo ogahay laakiin waxa labaad saddexaas gabdhood ada halku watay saddexaas gabdhood la dhaama aan soo xulanay waa saddex gabdhood ma sha Allah aan kala dhicin oo qurux hadii la dhaho tarti hadii la dhaho ma sha Allah saddexda gabdhood waxa u soo qadanayna waa barnaamijtii kala reebto waana taqaaniin saddexaas gabdhood marka saaxiibkii waa ku sheegay saddexda gabdhood magacyadooda marka mid walba gooni oo dul istaagi doonaa gooni ayaadna u xulan doontaa gooni ayaana wax walba sababtooda aad ku sheegi doontaa barnaamijka marka waxa ladii sheegayaa gabadha aad doorato idintana waa soo sheegi kartiin laakiin gabadha aad doorato waxa ku bixisay u qalantay ayaad sheegaysaa sababtana waa raacinaysaa wax walba sabab ay leeyihiin sabab qeexan oo aan ognahay oo aan aragnay oo TikTok ka socdaan noo sheegi kartaa wax kale nooma sheegi kartid haddaad gooni isku shaqaysteen waa goonidaada wax dhici kartaa waa gooni isku shaqaysteen waa arrin noo qaasa hadda waxaa ku bilaabeynaa walaashan qaaliya bartaan aan ka salaamayno Sundus Saciid waa gabar joogta mudug mudug joogta galmudug ma aha mudug joogta gobolada oo adiga la isku yiraahdo mudug meel qaas oo badhay tan markaa ka ku arkay YouTube-keeda la socda ma sha Allah Sundus Saciid waa tan walaaltay qaaliya Sundus Saciid meeqaad ku qiimeyn leedahay hadii lagu dhaho gurso meeqay u qalantaa horta gabdha Soomaaliyeed isku mid waa kowde laakiin sidaas inta waxaan is dheeriyaa karti صح ما ركتينا يا قرطتي وصح الله يدي لها meeqo hadalkaada oo bulshada qofta waxa u qalanta intaas konton halad ote Sundus Saciid konton halad ay u qalanta ayuu yiri ma sha Allah inkastoo aan ku raacsanayn oo aan dhihi lahaa wax ka badan laakiin dooqiya kan ote waxa ku xujinayna walaalkan qaaliya gabadha la yiraahdo welcome my Instagram
Mrs. Adiga magacaada waan rajeynaynaa inaan noo sheegi doonto waa xiiseynaynaa gabadhan maasha allah sidaas gacmaha loof ku samaysatay quruxda badan maasha allah هذا الملها waa tara meeqa ayaad ayadana aad dhihi lahayd waa ku qiimeynaya mise waa هذا الملها waa soddon هذا الملها hadal ma laha ducaanta hore qaad okay waxaa soo daarnay last gabadhii u dambeysay boqorada isteelka gabadha shidata xamar ayaantan jim un been u wadaa waa fahmi waay marka gabadhan ha ayadoo boqorada isteelka horta sawirkii ugu horreeyay arkay koode sawirtan waa uu sina dar saaxib boqorada isteelka abu taballa aan waa xataa abu sawirta mujida من السكرة أبو صالحو جبت لي اسم جبت له meeqaad ku qiimeyn lahayd gabadhan boqorada isteelka waad aragtaa maasha allah taballa aan waaye maasha allah waa gabar qurux badan ayadana meeqaad عقاب دورت مذكرة waxaa rito dhigtaa sababaa leeyahay mid walba waa sababtooda noo sheegi doontaa ما شاء الله أرتا بقولك boqolta waa ka bixin lahayd maasha allah maantana meeshaas waxaa duusha ku raacday boqorada isteelka hambalyo kun iyo koob jeer walaashan qaaliya boqorada isteelka runtii halaad iyo qorigii adiga ayaa qaatay maanta waxaad ku leenahay waxaan rajeyn doonaa insha allah inaad commentiga aad soo geli doonto aan noo sii subscribe geli doonto sharena aad noo qaban doonto daaledmo aad waa maastaa okay mid walbaba sababihii ayaa hadda laga rabaa waxaan ku noqonaynaa gabadhii Sundus Saciid ahayd aad tiri konton ayaan ku qabanaya okay konton gabadhan uma qalanta ayaa leeyahay laakiin sabab ayaad ku tiri fikradaada waa anigu uma qaba laakiin sababaad kaa rabaan horta ما شاء الله هرت إن هذا كلمة عرفتي واحد كلا سوجيسي ليهين صح لا دنتا لك لكن هل متكنتك وحاولي حواي ولا تعست كم شيء أوكي يرتاح وحيري أنا جد بلاه التعست ما هلا هدي أباه أنت إلى بقول تديبه وأنا الكاس كسر الله أوكي مرتان وحارج جدنا سند سعيد سعد بقول كلا هدي ما أعتقد أنا قدرت إني الكسر قدام كون أعمل إيش أنا أوكي سند سعيد رد واتلا دوق وأنا تلا لك الكاس عصر والله العظيم وقاطي وانا ربي لها ما شاء الله قلت استناف مع القرد ذا راعي هي فرس تصدد بتيدا معهن ودوق ويل كان شربة اوتي شربة waxaan ku noqonaynaa dabadii kale Mrs. my Instagram welcome my Instagram iyo Mrs. Adija dabadan ma sha Allah waa dabad qurux badan ما شاء الله انت اذا موقته شرف بدن انا تكتوك رياكشن اي كبعسا ما شاء الله مرتا وقف ما شاء الله دي انكو خيرناhay aniga ahaan ayub ahaan inta la hadlayo marta meeqa u qalata dabadana aslada صدر تري maxaa sabab ka wada sabab horta sawirka markaa arkayno waa ka soo dama kan soo sawirka baqday laakiin shidantahay gooni waaye ma sha Allah ilaahay u daayo maantay laakiin seeti waxaa ku dibay sawa isu kuuraysan waa soo duulisa okay waxaa lagu leeyahay indhahaada romantic ma ahan qaab fiirnaysa bedel waa tahay gabadhan aniga waxaa dhihi lahaa dee wax meel laga tuuro ma lahan waa isku qaadasho isku doosad dadkii la dhihi jira waaye aniga teeda waxaan ka bixin lahaa dee waa daranaysaan macala farskan raacin lahaa okay boqorada isteelka oo aad tiri macala farskeedii iyo qorigeedii wixii dhan ayadaa iskale koob qosolka indhaha marka marka fiirnays meesha ay tiraada okay mid kale dee cagahiya u jeedaa dee cagahiya u jeedaa bis macala cagahiya la u daray ma sha Allah waa wax kale hadda hore loo dhahay makasi gabar xagaa wadnata haduudnato marka waa tahay asxaabtayda lahantiinba haltaas waxaan noo soo dhigay barnaamijkeeni hal mid oo darsana dhamaantiin oo qurux badan tihiin aad u qurux badan madaxa isaarin laakiin sidaas xitaa waxaa jira wax la dhahayo dooq ayaa jiro ha marta midnaha hilmaamin maanta saddex dhayax isku imaadaan meesha hal dhayax unbaa soo harayo jartuna rajamooda qosliso waxaad leeyahay dee maanta haddii meeshaan aad ugu tagtay xoogaa sharaf dhac beri ayaad sharaf yeelan doontaa dualismo oo wax ka fiican ayaad isteen doonaa
barnaamijteena meeshaas ayuu noo soo ilaaday anagoo isku duuban oo waxaan kaga tegaynaa soo noqosho wanaagsan fi amaano